yoodo inuu iska afuro soonkiisa waa jabaya wainama alacmaalu binniyaat wainamaa likulli imriin maa nawaa. Qof walba wuxuu niyooduu leeyahay. Haddii niyadani cibaadaadkuna niyo la-aan ma asaxa. Marka horeba niyada waxa shardiga looga dhigay waxay ahayd cibaadada iyo caadada in la kala saaro. Qofkan maanta cunnada iska daayay caafimaad baa isaga dayn karaa, wuxuu cunayo wuxuu cabbu waayena waa u dayn karaaba, cibaadada iyo soon iyo ilaahay kacabsigii iyo cibaadana waa u dayn karaa. Maxaa kala saaraya? Niyadda. Lidalika niyadda markay culimadeennu qeexayeen waxay yidhaahdeen ujeeddada laga leeyahay niyadda maqsuuduha tamyiizu lilcibaada mima yakuunu shibhaha fi lcaada, cibaadada iyo waxa u eg ee caada iyo dhaqana in la kala saaro niyaddaa lagu kala saara. Waad weysaysanaysa wejiga dhaqaysaa, markaad weysaysanaysa weyse wejiga u dhaqayso, iyo markaad wasakh iska nadiifinayso, iyo markaad loo hurdo kasoo toosay wejiga dhalxan iska dhaqayso, iyo markaad waxoogay wejiga nadiifinayso ood kaamera hortegayso ood meka marsanayso, intaba soo weji dhaqmaa. Tii weysada ahayd ta kale waxaa kala saaray niyadda, waxaa kala saaray waa niyadda. Saas darteed niyaddaasaa laf dhabar arkaanta iyo tiirasha soonka ahayd. Tiir haddii la waayana soonki waa buraya. Wabillahi tawfiiq.